kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan soo dhaweyn iyo taageero ballaaran oo ay sameeyeen jaaliyadda Soomaalida UK ugaaska beesha sade ugaas maxamed ugaas xaashi ugaas xirsi oo dhawaan lagu soo doortay dalka gudihiisa gaar ahaan magaalada beled xaawo ee gobolka gedo haddaba munaasabadan oo ka dhacday jaamacadda Soomaas ayaa waxa ka soo qayb galay qaraad u fara badan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida iyagoo isaga kala yimaadeen gobolada dalka Britain iyo waliba magaalada London waxaanu halkan isugu nimid hawl rag aad iyo aad uga soo shaqeeyay muddo badan dalal badan isaga yimid muddo badan meel fadhiyay ee soo shaqeeyay ay u shaqeynayeen inay dhaqanka wax ka qabtaan soo celiyaan dhaqankii oo muxuu ahaa dhimasho gashay ee dhaxal toosin ay soo celiyaan ayaga hawshii ay qabteen oo dalal koran uga yimaadeen wadamada ee adduunka ka kala tirsan uga yimaadeen inaannu taageerno oo hawshii ay qabtaan aan taageerno ayaanu meesha isugu nimid waxaan u mahadinayaa mahad u jeedinayaa ragga ayaga oo meelaha badan ka yimid oo hawsha ku qabtay gedo mahad baan u celinayaa mahadda labaad waxaan u celinayaa dadkii shirkan soo qaban qaabiyey ee shirkan quruxda badan isugu yeeray ee rag iyo gabdhaba ahaa ee magaalooyin fogfog laga yimid na mahad baan u celinayaa intaa ka bacdi waxaanu caawa isugu nimid caleemasaarka ugaas maxamed ugaas xaashi ugaas xirsi oo ilaa saddex ab oo kale ilaa iyo muddo badan ugaas soo ahaa waxa weeye adduunyadu way soomaali durduraa ku dhacday soomaali waxay noqotay way diday waxay ka diday cidda didisay ma taqaan laakiin way diday xoolaha marka bahal galo yay didaan markay didaan xoolaha waxaa joojiya hantiilaha mar hadday hantiilihii weydo ayna dido midba meel bay ku baqtaa ku cararhaa aynaku waa didnay welinana lama joojin waxaan rajaynaynaa boqoradeenna aan duwanaynaa kuwiina joojin lahaa oo didmada naga joojin lahaa oo xoolaha isu celin lahaa inay noqdaan baan ilaahay ka rajaynaya waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed ee ku naqan ku dhaqan waddanka UK ee kasoo qayb gashay xafladan qiimaha badan maanta loogu xafladaynayo ama lagu taageerayo ugaaska gedo inkastoo ugaaska jubbada sare la yiri oo laga sii ballaariyey laakiin haddana aniga ugaaska soomaaliyeed aan geyn lahaaba u ducayno la shaqayno isaguna uu garto in ay talada uga iman karto guurtida isagu talada uusan isagu raadin oo baarin oo wax kasta isagu madaxa ka qabsan taa qudheeda in la ilaaliyo weeye oo uu xeerka ku dhaqmaa oo raaca xeerku hadduu ku dhaqmana waxba ka xumaan maayo isagu guddoon iyo duculey shaqadii waa lasoo qabanayaa guurti baa qabanaysa looyaraa jiray dhaqankeena miyiga qof reerka u hadla u dooda oo arrimaha u matela waxaa jiray maslaxadda iyo ninku fiican oo loo diro qaab kasta oo nolol dhaqameed ah oo dhan dad baa u cayinaayo lahaa dadkaasaa u ahaa guurti guurtida ayaa talada loo ugu dhiiban jiray uu odhan jiray hawshaasaa jirtay qabta markay soo dhammeeyaanna way u keenayeen guddoonka iyo ducada ayuu lahaa marka hore waxaan hambalyo u dirayaa ugaaska waxaan kale dadku u sheegayaa ugaaska gedo keliya ugaas uma aha gobollo badan buu ugaas u yahay markaasaa waa inaad la socotaa hambalyaan leeyahay casharadana maaragtay siduu sheegay ninka dib baan u dhigan doonaa insha allah waxaan idinka rajaynaynaa in ugaaska la taageero ugaas kasta soo baxna la taageero kuwa aan sheegay orgiyad aan ku tilmaamay mooyaane inta kale in la taageero waana mahadsantiinoda waxaan marka hore ammaan usoo jeedinaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meeshaan isugu timid dhammaantiin waxaan idin leeyahay kuwii kheyr ku kulma allah naga dhigo intaas ka bacdi waxaan usoo jeedinaa mahadnaq ugaaska cusub ee halkan lagu caleemo saara caawa isagana waxaan leenahay midkii xilkiisa guto allah ka dhigo ugaasada ka horreeyey iyo isaga intaba inaan baaq u wada dirnaa nagu waajiba oo kuwii ka horreeyeen aan niraaqa shaqadiina waa dayacdeena qabsada isagana aan niraa raggii ka horreeyey meeshay ka leexdeen ka tuusi ka daba tag marka maanta ugaaska ugaas maxamed ugaas xaashi ugaas xirsi wuxuu matalaya waa jubbada saruu dhan ee ma aha horta hal gobol keliya waa midda koobaad
مدة لبعض أنا قبائل بان كل شيء حس أهاتي وحن كسر جيلا ما ملك حماني يحب ما أنت كرسي قاس مركان فريسان أنا كم فريسان حماني يحب وحن كفر يستقبل كباي مركا أنا وقى هذا لاو مجاجو قبل كباي إيه بكل مركو هروي إدي إد أكاسن الفضيل أخري واي إدي إد كفرح سنة رنتي أو إد هنلو أي أوجاسكا أوجاس محمد أوجاس حاشي أوجاس حرسي ده بدو أفكان كسرنا ميلا كأرجع هاي رنتي أو جيل إني جيل لك هذا الأفكاسي واي نسيين شيء جاي أفكان إني إنترناشنال أيه أفكان جاي جميل بدل أنك قال هذا الله يه لانكي بيت لو بيوش هدمي أو بونددي بيت لو بيوش هدمي أفكان إيه أنك سه مركي واي بواها واي إيه أنك فرح سنة رنتي جاي أنا هم قريب قال ميلن أنا جو ولي بهذا واي سين شيء جاي إني صومالي جاي هل أتى واي سين تصاصها ما دام كرسي جاس أنا كفتح دي قبل كباي أو أنا أقول جاي إني لم معارض إيه نقدا أو رو لانكن ما يحمن إيه هبا كجدا مني هذا لو إني اللي أقرأ لي أقول إنك استوى إبرو في دي إخيار كلمة لا إنك أرجع هو حداين مرك ما دام حداين يوم متلاي حدنا يوم متلاه حدنا وين لها أوجاسك قبل كجبال السارة أو نجم بالحنقته مركورة وحن أدو غفر حسن هاي inaan idin kala soo qayb galo runtii barnaamijkan ba hadale sharaf tale karamadale runtii lagu dooranayo ugaaska I think waxaan u maleynayaa in ay tahay opportunity admodo in manta in ay tahay kulaytabo imaashada halkan dadka halka soo yimid in jaaliidii kulaytabo cid ka maqan aysan jirin wax garadkii haweenki dumarkii dhalinyaradii wax garadkii kulaytabo waxa hadana panelka fadhiyan u jeeda dhamaan wakiiladii ugaasida Soomaaliyeed ee la yaqiinay inta badnayd waxa sharaf iyo inaan halkan uga hambalyeeyo een ugaas maxamed ugaas haashi ugaas xirsi oo maartay maanta tan halkan aynu u fadhino hambalyadiisa een sidaasi la eegno waxaan een la doonayaa insha Allah waxa uu wanaagsan aanu ugaaska runtii u qaban karno waxay tahay inaanu ku dhaqanno aayadi ilaahay ee ahayd waatiicu llaaha waatiicu rasuula runtii ugaaska duco u baahay caawa waa ugaas soomaaliyeed xilka la saaray waa xil culus waa xilka culus qofka madaxweynaha laga dhigo ama ra'iisul wasaaraha laga dhigo waa xilka qofka siyaasiga la siiyo waa muddo gaaban oo loogu talagalay laakiin xilkan inta uu ka geeriyoonay waa haynaya waa ogtiin mas'uuliyadda noocaas oo kale ah qofka ay saarantahay waxa la gudboon iyo waxa ka hor imaanaya markii ugu horeysay ugaaska waa u duceynaya ugaasku waa ugaas Soomaaliyeed aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad xafladatan aad ugu soo qayb gasheen waxaan rajaynaynaa ilaahay ka rajaynaynaa ugaaska oo hadda oo xafladatan oo awal loo qabanayo in oo shaqadiisa ilaahay u fududeeyo waxaan aad mataqaanaa u dirayaa hambalyo ugaaska in ilaahay shaqadiisa u fududeeyo oo una shaqada asaga oo ku wado si cadaalad sinaan iyo wada tashi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka hore ugaaska u hambalyeynaya أنا نفتح الجواز كو أصل دقنا كذا أصل دقنا أنا نفتح المراق هاي ما أركنو مركا أبين مراقها أنا المراق أبوي المراقها مركا وجا وأنا جينا يا وجاز كو أود أنا لا بعرف كلي عندي لها لا بعرف موت كلي عندي لها أرين وحواي وغاسكا إنو متقانا نبديو جدو غارهان وحا سو سعودة بارلمانكي أسباء أيا سو سعودة وغاسكا وحان كرا جينينا إنو صوحولو دادك أو متقانا أو متعلم سن أو ودنك ودنما يكو جرتو
إنه متقن صحله تاسع ماركينه وحن كنا جينا وحن كهلا يا مجيء وحن هنن كل شيء هيران بقالت بولبرت كنا سوجي هذا الجلجدت ما مول إيو حياله أوريكم مايو وحن هذا الخصو كوبا إن أن أهم بليو وغاسك وغاس محمد إن أهم بليو وحن إلهي أور رجينا جقادة وين إلا ساري إنو إلهي لقرب قلب وحن أسو جيسانيا وغاسك أيان أسو جيسانيا رميسة سيدا لسعوتين وغاسك إنت هذا الشيغي وحاوية اللح أوي أيو وغاسك أي حد إنت الشيغي ترلان مقلايي وحن أم لينا يا إنا لشيغن رنتي لغشيغن أي كبغان تاي أو أي غاريسو لباتن سيدا عن تاريخ دلس عنو وحان لاي هاي وغاس محمد وغاس محمد وغاس حاشي وغاس حرسي وغاس محمد وغاس أقلمة هادي رنتا لشيغو تاريخ آنتي سنان لفيرشو وانين أقلمة وحان لاي هاي هجرو هجوغو هنهايو وغاس كسيدا الله شاقي لما تنفع ابو صدنا ذا حلك هيا ان إلا يا صدح يا طبان أفر يا طبان باشو وحايا هيد لقبل ابو وغاس ليرا حسين يوسف وغاس وغو الرئي بو أها وحاكو الرئي إلا لحفا او باشو اي لب حجرتي إيمان او صدنا أها إيمان لقبل ابو إلا محمد داود سيدا دادك تاريخ سوغار يقانان marka labaad waxaan u hanbaliyeenayaa aan ugaaska cusub ugaas maxamed ugaas xirsi ugaas xaashi ugaas xirsi ugaas maxamed oo ah ugaaska loo doortay beesha sade ee gobolada koonfureed aan qabiilku ma aha ay mana aha ceeb wax la isku aqoonsado waa sida ugaas maxamed aan u leeyahay oo kale wax la mid ah marka in afka laga warwareejiyo waxa noqonaysa in afka la qabto wixii afka la qabtana way dilaacaan marka waxba aan isku dilaacinin anoo reebal iyo reebal ah aan wada wadaagno soomaalnimada iyo midnimada iyo qaranimada Soomaaliya aan waxaan aad uga xanaaqsanaa inkastoo aan maanta codka aad ii xiran yahay in aan yaani maadaama la على مسار أوجاس المحاكس وجد بيلها جدو إن محاها إيش شيء أنا لترني سير جدك أتكن أب بيحني تواك أدر دارنا يا ديل يا دكشي تدوم داري يا دك على ورا داري يا ربو تلات تلف فحدون تتاني من كيد دقاي دي هذا الرعي يد النول تديل لك الدوريو المي الدين تلا أو يدري يا كوك الدوري يا ودورو ود تقوم ولا دوري ما محمد لما الدوري كرو barnaaro iyaa ku gala iyaga oo gugu ku helay gowraare iyaa ku maray gadgad iyaa ku dhunkada markay beeruhu go'aan ayaa gogolo ku dega garbiya sare iyaa ka baxa soo daawada geel gadoonku soo noqdana ayaa gogolo ku dega ayaa gogolo ku dega ugaaska la gaatay iyo wadaad shiiqo garween garmaamiya gaari dumar gaday gooni u yihiin gadana waa nala gudha rabbi oo gacanteeda weyn barwaaqo aan kuurin iyo adigu nagu siigido sidoo kale munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madax ka socota dawladda dalka Britain gaar ahaan degmada Camden madaxdeedi But first of all, welcome to all of you, ladies and gentlemen, and many of you good friends. I've known many of you for some years now, and it's an honour to be here to speak. This is an exciting time for all of you, and for East Africa, for Somalia, and for Gedo. You have the eyes. You have the eyes of the world looking at you, in hope that we might have peace. But you have the eyes of the world looking at you in the hope that this is a time of peace and reconstruction. And I hope and pray that that is the case. But I do. Wax sidoo kale halkaasii ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Somali Central State, Mr. Mohamed Carabi. sidoo kale waxaa halkaasii ka hadlay Cabdiqaadir Haaji Masalle oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida isla markaana aqoon durugsan u lahaa ugaas maxamed ugaas xaashi ugaas xirsi odayaashan waxay halkan ka yiraahdeen baa ku filan munaasabadan intii laga oran lahaa dhaqan ama taariikh laga oran lahaa siyaasad laga oran lahaa waxaan burburay laga oran lahaa wixii aan dabacsan lahayn laga oran lahaa laakiin ninkan aan xoogaa taabanaya ninkan agteeda ku soo barbaaray أكتر يدو كسو برباري نكانو
صغير مركب كان صغير صغير وقاس ما عين مبتة أكتر دك صغير بار حفلي سياسي شو شو حزب جيب شو شو جي وديو سوق بتاعي هولا بدن قبل الله ضم بسوكر مير أقوام بقولي مركا هدا أوباس محمد أوباس حاشي أوباس هرسي أمنا مركان لكن هو تاريخ ده قال لي ويلير بوها هو أنا وأنا بقى عن تقوايو وحوية وحن قبا دتكي دورتي إلى نسيب بدن ليهن نسيب بدن ليهن من أقول له الدولة وحي تاجران كرا أو سياسي وحي تاجران كرا ودقان معنيه سوحي يا جرانكرا دقان كينا دكتي سو كمالا يب وحسيدو كلافرين وصدري واسكا حالكاسي كو أخريي أما ددك أسو قدبيي مستر عبدولي أو يسنا كميدا أقويها ندا سومالي دا يكونو دقمدا كمدن اي مغالا دا لندن وميدا وغوها الرئيسي وحو تعسي قود أساقو كوهد لها يمقعي محوها هاي قورتيدا يومدا وغاسكا ويهي usoo gudbinaya dhamaan umada Soomaaliyeed ee geeridi ku timid Allah u naxristay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Ahmed sidoo kale wuxuu tacsida u gudbinaya qoyskii eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday mid labaad wuxuu ugaasku igu soo yiri inaan soo gudbiyo inuu ummad celiyo dhamaan ummada Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladan iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan UK wuxuu kale to sidoo kale to aad ugu mahadcelinaya dhamaan salaadinta Soomaaliyeed oo asaga u soo maaragtay hambaliyeeyay meel kasto ay joogan sidoo kale to wuxuu u mahadcelinaya waan leeyahay waan ka sugeynay madaxda dawladda federaalka ku meel gaarka ah oo ayaguna xaflad weyn u sameeyay magacaabidiisi sidoo kale to wuxuu ugu dambeyntii dardaarankiisu waxa weeyaan uu isoo faray inaan idin gudbiyo in midnimada Soomaaliyeed laga shaqeeyo in walaalnimada laga shaqeeyo in haddii Ilaahay ku samagal yahay dib u dhisidda dowlad Soomaaliyeed laga shaqeeyo iyo in la iswalaalsado waa mahadsantiin ودمنا حلا كل مقار كم إذا تكى كسوق يبقى له مناسبة ده أينا كورا ميادرين كذا كأدن مناسبة ده هل كان كده عذي يولي بتاجر ده وهايان وقاس محمد وقاس حاشي وقاس حرسي وح هل كان أوجه هم بليان يا وقاس محمد وقاس حاشي وقاس حرسي يا دمان رأي وقاس صدر ملك استيجوجان هم بلي إلهي وح أوجه بري إن إلهي وكجرب قاله محالة ده أوجاس نمدس أقاضي مسؤولكاس أقاض إنه إله لا جرب جرب أو إله أفضل ذي حفلة دان وهاي أهيد حفلة هم بلي يسود وين ما أنا أيضا هاي حفلة دورشة دي هري ود عضي دل كبير كده عضي وحان ما ركتي وما هدنا قينا هل كان دتكي مدد بدن كشقين هاي معناها وحوي ملك ستوتشو جنبه موافقه iyo isu keenida deegaanada beesha sida ay deegan odayaasheeda iyo sidii maaragtay ay u dooran lahaayeen maaragtay xilligan adag oo aan baleeyayna waan u ducaynayna ilaahayna waxaan uga baryayna in maaragtay uu u fududeeyo xilkiis aan hambalyeeyay hawada umarinaya maxamed ugaas haashi ugaas hirsi ugaas maxamed ilaahayna waxaan uga baryay xilka loo doortay oo ah xil culus inuu u fududeeyo ki cadaalad iyo sinaan ku maamula beesha iyo beelaha dariskaaba ilaahay ha ka dhigo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh anigoo ah abdullaah muuse tiray waa u baryayna waana soo dhaweynayna waana la shaqeynayna waana taageerayna waana u ducaynayna waxaan isleenaa wa qofki ku haboon xilliga ku haboona ilaahay waa iska shaqadiisa ha u fududeeyo aamiin aygu waa Cabdisaaq Maxamed Aadan waxaan halkan hambalyo uga marnayaa ugaaska cusub ee balaxa lagu doortay ugaas Maxamed ugaas Haashi ugaas Xirsi assalaamu alaykum waxaan hambalyeynaa ugaaska cusub markii uu hambalyeynaa xilka uu qaadinay ilaahay
waxay daawadayaal intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijkii gaarka ahaa oo inaga hadlaynay soo dhawaynta iyo waliba taageeradii loo sameeyay Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi oo ka dhacday bartamaha magaalada London iyadoo sidoo kale munaasabado kalena ay jaaliyaduhu ay u sameeyeen isla markaana ay ku taageerayaan ugaaskan cusub ee loo caleema saaray xilkan ugaasnimo. Waxaan munaasabadiisa caleema saarka ka dhacday degmada Beled Xaawa ee gobolka Gedo. تاني يقولون تدن به أنا قوى إبراهيم عمر بافي حقا كاميرا دونا و AJ نبتقليل